Wasaaradda Ganacsiga Soomaaliland ayaa amarro kala duwan ka soo saartay qiimaha shidaalka ee dalka soo gelaya iyo qiimaha lagu iibinayo markuu soo gaadho suuqyada kala duwan. Waxaana qiimayaasha ay soo saartay Wasaaradda Ganacsiga Soomaaliland warbaahinta la wadaagay agaasimaha guud ee Wasaaradda Ganacsiga, Injineer Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Abdeeq, isaguna fariimahan u kala diray shirkadaha dalka shidaalka keenaya, kuwa ka tafaariiqaysanaya, iyo kaalmaha shidaalka sii iibinaya. Maalmihii u dambeysay waxaa ka taagnaa dalka inuu qiimaha shidaalku kor u kaco, iyadoo wasaaraddu ka duuleysa sidii ay u jabin lahayd qiimaha kor u kacay. Waqtigan aynu ku jirnaana uu yahay waqti xasaasiya, abaaro jiraan, dalabka shidaalka aada loogu baahan yahay. Iyadoo waxyaabahaasoo dhan wasaaraddu ka duuleysa, waxay wasiirka wasaaraddu soo saaray wareegto uu ka hadlayo uu ku jaangoynayo qiimaha shidaalka. Marka shirkadaha soo dejiya shidaalku ambaa ka ganacsada, shirkadaha ka ganacsada shidaalku waxay u qaybsamaan saddex: kuwa soo dejiya iyo kuwa soo jilmada iyo qolada tafaariqaysa. Marka warqadani waxay khusaysaa saddexdaa ganacsi ee kala sarreeya. Qolada soo dejisa waxay wasaaraddu u jaangoysay inayna dhaafin naafatada 106.15, halka batroolkuna uu noqonayo 111.29. ninka tafaariiqle stationka jooga kaalinta iibinaya wuxuu ku iibinayaa 0.62 oo u dhiganta lacagteenna ma lacagta qaranka 5,200, halka uu ku iibinayo baatroolkana 0.66 marka lacagteedna qaranka loo bedelo, lacagteenana loo bedelo noqonayo 5,600. Marka isaga foostadu waxay ku soo gaadhaysaa 104.65 marka naaftada laga hadlayo, marka laga hadlayo baatroolkana 102.42. iyo laas aanood iyo buurama way ka duwan yihiin xagga transportationka. Iyaga waxaa la raacinayaa $2 laas aanood iyo ceeregaabo, halka buurama la raacinaya $1. Dhammaan shirkadaha ka ganacsada shidaalka, kuwa soo dejiya, kuwa soo jumlada, kuwa tafaariqeeya, inay u hoggaansamaan wareegtada wasiirku soo saaray laga bilaabo maanta, ciddii ay khusayso, ciddii maxay hayde ku dhaqmi weyda wareegtadaas, in laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan. Wareegtadaas waxay shaqayn doontaa muddo bil ah. Sidaa daraaddeed waxaan dhammaan dadweynaha aan furin uga diraya halkan inay soo sheegaan ciddii qiimaha halkaa ku soo sheegay wax ka gidisan suuqa ku aragta muddada bisha ah. Go'aankan ka soo baxay xukuumadda Soomaaliland ee la xidhiidha qiimaha shidaalka ayaa ku soo beegmayay xilli maalmihii ugu dambeeyey. Shidaalka dalka la keenay lagu iibinaya uu cirka isku shareeray, taasoo cabasho kala duwan ka soo yeedhay bulshada reer Soomaaliland. Ismaan Axmed Ismaan, Sab TV, Hargeysa.